kulankii ay magaalada Hargeysa ku yeesheen odayaasha wax garadka salaadiinta beesha degta degmada Salaxle ee ka tirsan gobolka Nimrodjeex ayaa waxay ku shaaciyeen inay shir qabsan doonaan 25-ka bishan ee ku jirno shirkani oo ka dhici doona degmada Ballimataan. Waxaana sidaas sheegay salaadiintii kala duwanaada shirkani ka soo qayb galay oo tilmaamay inuu yahay shir dhaqan oo lagaga hadli doono aayaha beeshaasi. Kulankani intuu socday waxaa laga jeediyay hadal kala duwan. Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay ayaa sheegay hadday siyaasi tahayba inay midaysanaa tahay ay tala yeelataaba loo baahan. Waxaanu isugu nimi maanta oo haddaanu dhaqankii nahay aanu dub isugu noqonnay, reerku inaanu sidan ku dhaqnaanayn, aanay dari ugu jirin, aanay magac ugu jirin, inaanu maanta reerkii shiru u qalqaalinno. Waxaanu go'aaminay in shirkaasi lagu qabto Ballimataan, in uu dhici doono bisha 25-keeda aynu ku jirro. Taasaanu go'aaminay, taasaanu sheegaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan maqlayay shir baa socda, shir garxajis. Garxajis magaca waa la wada leeyahay, maaha cid gaari ma laha. Waxaa wadale garxajis oo dhan ciidagalo oo aan shirin, oo aan shir isla meel gaarin. Annagu waxaanu kaga qayb galnay iyo cid aanu u diranay iyo cid nagaga wakili, midna ma jirto ilaa kaayaga aanu ka soo saaray go'aan. Taasaanu dii sheegaynaa. Mid kalena way jirtaa oo dagaal sokeeye iyo ma shisheeyaba dalka wuu haystaa. Ka sokeeye, ka shisheeye, hay dambeeye. In ka shisheeye sokeeye elef weyn ka dhacay, nabadgelyadiisa la baadi doona baa loo baahan yahay. Kaa marka la soo gabagabeeyeen maanta nabadgelyadiisa meel la soo dhigo, kadib markaa mooyaane shir garxajis ugu qabto jiraan uma garanayo. Reer colaade garxajis bar baa colaade haysataa. Bari iyo galbeed baa la sheegaya garxajiska bari iyo garxajiska galbeed. Sidee bay u dhacdaa iyadoo colaade jirto oo nabad la baadin doonin shir garxajis leey? Soo loo arki maayo in shirka colaade ku jirto loo tashanayo beelahan garxajis bara ay cilooyeen. Waxyaabaha markuu dadku isku yimaado ee wax la wada cuno ee la wada arrisado, waxyaabaha Ilaahay uu ku qaado dhibaatooyinkana waa ka mid. Waxaan leeyahay shirka sidaa la sheegay weeye 25-ka iyo Ballimataan degmada cusub weeye, madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jiro, halkaasaa la isla gartay. Reerahana waxa weeye qolo waliba waa isku noqonaysaa, kontonkaa nin baa ka casiman sidaasuu daanku yidhi. Hawlahana waxaa samaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo guddida qabanqaabada, qolo waliba waa isku noqonaysaa oo qabanqaabadi iyo aragteedi iyo ardaanimadeedina waa iskula noqonaysaa. Muddadan haysanana waa waxa waxya dankana waxa laga doonayaa ayaa ciddii hawsha waday inay qabanqaabadii diyaar garayso hadday gaadi tahay, haddii ciddii loo diri lahaa degmada ay tahay. Cidna aan lagu xumaynayn, cidna aan lagu dhibaataynayn weeye shirkanu. Waa shir nabadaho dalkao dhan u nabada lagu horseedayo, in meeshii dhibaata ka jirtana loo gurmado, dalka dhexdiisana wanaag laga sameeyo, dadkuna iswada ilaashado, dowladdana la ilaashado. Shirkan gudhigiisu caynka weeyaan Ilaahay ha inagu anfaco, ha inoo hirgeliyo. Intaa waxa uu heliyoon anigu ka hadli doonaa. Shirkan waxa go'aankiisu yahay in shirkanu noqdo oo la go'aansaday oo looga jeedo in wax lagu wanaajo dalkana lagu wanaajo, dowladda lagu wanaajo, dadka lagu wanaajo, in laga dhigo Ballimataan. Ugu dambeyntii kulankani waxaa soo xidhay Suldaanka Guud ee beelaha Soomaaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, isagoo sheegay shirkan iyo ergooyinka kala duwan ee ka soo qayb geli doona beesha ku masisha shirka garxajis ee dhici doona oonu dirsanay ma jirto. Waxaan leeyahay ragga isbidaya in la soo dirsaday beesha inay dib ugu soo noqdaan. Annagu cidna maanu dirsan, cidna umaanu diran hawsha, waayo go'aanka annaga iska leh iyo guddoonkiisaba. Waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu dhici doonaa ciida gale 25-ka bishan iyo Ballimataan. Shirkaasaa go'aamada shirka dambe garxajis ee la sheegaya laga sheegi doona iyo meesha lagu qabanayo.
رجع أصيف أنا ما يسني إن قال لي بحلو ديكو أنا موجين مشي كأنه لكن ورد ما نطاق بحندورنا ما أنت واحد ينوب دونه شركة بيش الشنيه اللي بعدين كده بل ما تاخد قبسوه من دونه يترضى عن خب الله ناي وآه أرضى ولي بق ها إنه كانوا كنتم قبنقابض لو تجدي ده قبنقابض أرضى يني دني كوقف في عرب اللي قدوري أرضى ورب إسمان أحمد إسمان استارتي هرجيسا